قرشيال هاليسكو واه عيدان كا غالب كسيدي كموريه دا سومالي لان ايا لغسميي مغالا دا لاسعان ودي حارون تا قوبل كسول يدو او داقنقاقيو حوغانو اي سيدو ولا سعدان لغا داريما ايو مغالا دا قرو وي حارون تا مامل قوبلات كا بدلان سوماليا حلفة باريغا سوليو مامل قوبلات كا بدلان سوماليا او اسكو دينا عاه ايانا وحا اي سمين ايان استيكابين تي وقدن بيسي taasiyo ay kaga qoosan doonaan qabsashada fariisinka hadalhaynta badan ee go'cade warbixinteenna waxaan ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay oo ku aadan abaabulka ka socda garoowe iyo magaalada laascaano waxa jira qorsheyaal dhowr ah oo la dejiyay kuwaasi oo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhan ah ayna ku tijaabinayaan sidii ay uga saari lahaayeen gobolka Sool waxana koob ka ah in magaalada Laascaano oo dhareereeda iyo gudaheeda guud ahaan la miineeyay taasi oo loogu talagalay cid kasto oo soo gasha inay khasaare kala kulanto qorshahani oo in muddo ay socday ayaa ugu dambeyntii lagu guuleystay waxana garwadeen u ahaa taliye xijaar oo ka yimi magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya talaabadani iyo kuwa kale ba markay qaadayeen waxa ay ka cabsadeen ciidamada Soomaaliland oo sheegay inay difaac ka bixi doonaan iyo sidoo oo kale maalmo isku horimaad dhacay oo ay gudaha u galeen magaalada Laascaano inteeda badan la wareegeen inkastoo markii dambe ay saraakiisha ciidanka hoggaaminayay ku amreen inay fariisimadoodii ku noqdaan istijaabintii ugu dambeysay ayaa ay sameynayaan bariga Sool iyo sidoo oo kale maamul goboleedka Puntland oo iskaashanaya magaalada Garoowe ayaa waxa ka socda abaabulkii ugu ballaadnaa oo caafimaadkaasi oo lagu soo ururinayo agabka caafimaadka iyo sidoo kale bahda caafimaadka kuwaasi oo loogu talagalay hawlgalkan marka ay fulinayaan in cid kasta oo ku waxyeelowda si fudud ay u daweeyaan caqabada ugu weynna waxay ka haysataa waqtigan xaadirka ah inay ka xidhan tahay wadada laamiga ah ee isku xidha Garoowe iyo magaalada Laascaano taasina qasaare badan ayay ku keentay oo dhinaca dhaawacyada ah maadaama oo qarta jeex iyo wada dheer ay kala sii wareegeen waana sababta uu qasaarihii ugu badnaa u soo gaaray laga soo bilaabo 19kii bishii 3aad oo ay iska horimaadyo xoogani dhex marayeen ciidanka Soomaaliland iyo Huwanta qorshahan ugu dambeysta ah ee la diyaarinayo magaalada Laascaanoodna lagu miineeyay ayaa waxaa lagu bartilmaameedsanayaa taliska hadalhaynta badan ee go'cade kaasi oo ay ka sokeeyaan gutooyin si gaar ah u tababaran oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayna adag tahay sida ay u haweystaan tagistiisa ama meel ku dhow inay gaaraan xataa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Dani oo arrinta tan si kadis loo geliyay ayaa ka cagajiidaya maadaama oo khalkhal nabadgelyo ay ka jirto qaar ka mid ah magaalooyinka maamulkaasi sida oo kale dhaqaalihii suroo hoos u dhacay hase yeeshee madaxweyne ku xigeenkiisa oo ka soo jeeda bariga gobolka Sool ayaa rajo siinaya wixii wararahi ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.